gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wacdi jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus ee saameeyay dunida isagoo xukuumadda Soomaaliland iyo waliba guddida ka hortagga xanuunkaasi coronavirus ugu baaqay in ay Soomaaliland joojiso qaadka iyo sidoo kale duulimaadyada uga imanaya dalkaasi Itoobiya gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri mid waa mid ka horeysay horta cudurkan aafada ah coronavirus ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax ka baryaa ilaahay naga badbaadiyo adduunkana ka badbaadiyo qof kasta meel iska soo jooga lagu daayo waa cudur xun ood moodi inay yowma qiyaamihii ifka laynagu keenay maalintii la yidhi yowma qiyaamaha waa la kala yaaci doontaa oo ilmaad ka carari doontaan oo aabbahan ka carari doontaan tiibaa dhacday ifka laynagu keenay wana wax ku qaata weeye biniaadamka inuu ku qaadan weeye ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay cudurkaa inaga qabto innaga halku maanta cudurkaasi ee xagga caafimaadkana waa meelaha aynu ugu liidano reer Soomaaliland xagga caafimaadka waa hay-adaha aan korin si 30 sanadood ayna ahayn dowlad waa meelaha baylahda ah cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka wadaagsiga waa halka marayaan inagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simbalka ah aynu u tagnay Itoobiya maanta cudurkaasna seeu la dagaalnay ilaahay inaga ilaahay muga adag tahay laakiin wax weyn dadaalkii keenna inaga dalkeena maanta Soomaaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yiraahdo Itoobiya hadduu kana inagu darsamo khatar baynu ku jirnaa Itoobiya waxay inagu yimaada qaadka oo bulshadeenii baabiyey waxay inaga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo inaga nagu bilaabmay oo caruurteenii baabiyey waxay inaga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale hadduu kana inagu darsamo waxa weeye reer Soomaaliland waa hooguuda ilaahay inaga xajaabo waxaan leenahay dowladda maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cusho ka bacdi soo ifbaxayo dow falaydkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadkii laba arrimood waa in la qaado mid waa mid cidii ka timaada dhulka lagu sheegay in la karantiimeeya 14 maalmood sida Itoobiya yeeshay adduunkuna yeelay amba in falaydka la joojiya falaydka haddaynu joojino dee ciyaalka xamar jooga may joojine coronavirus baa joojiyay inaga joojiyay magayaan ficilkuna sii erin ficilku yaanuna sii qaadin oo inoo soo xambaanin cudur dhanka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wacid ayaa waxa uu ka hadlay kulanka ay isugu imanayaan golaha wakiilada Soomaaliland ayagoo fasax ku jiray isagoo soo dhaweeyay arintaasi maadaama aan wali golaha wakiiladu aan waasixinin labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliland uga qayb galayay komishanka doorashooyinka Soomaaliland waa doorashadii baarlamaanka ee dowladda hoose madaxweynaha aad iyo aad baan ayaanu ugu hambalyeynaynaa in raggii dabacsanaa inay doorasho dhicin ee taatika dileega sameynayay ee iska xiray baarlamaankii baarlamaanka warqad lagu maqala jiro sharcigu wax weeye baarlamaanka markay doonayseen fasax in la geliyo in hore session la isku yaalo shirka laga sheego ilaa waxaan jecelaynaa in fasax la tago inuu warqad soo qoray anayna koobina soo siiyey iyaguna ka ogolaadeen inay bisha sabti sacadaayna inay qabtaan shirki caadiga ahayn taasna marku hambalyeyna madaxweynaha insha allahu tacaala doorashaan oo dhici doonta doorasho qof kasta waa u dan qof kasta dalka waa u dan ummadda waa u dan taas waxaan insha allah inaynu ku hirgelino insha allahu tacaala gabagabadii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wacid ayaa waxa uu farin u diray xukuumadda federaalka soomaaliya isagoo eedeymana u soo jeediyey niman kuriida yaryar qaxootiga ah ee xamar jooga horta aan diwaan dadka xaq xamar ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah ee gidigood waa wada qaxoonti dibadda ka yimaadeen oo dadkii qaxay berigii xoreyntii laga iska xoreynayay maxamed siyaad bare ayaa weeye qaxoontii ma ku tagay yurub iyo maraykan iyo ku tagay halkaa wax ku soo bartay marka si sharci darro ah
يدخلون ما اليو اس سي اي مانتا باور كيك انتو قريب وحنا لنا هاي سومالان هذا يدين كو انتا كحوقوين باين محمد سياد بره ايضون حكاق هذه ويدين الهي ما سومالان اموري ويجرتي واني جرتي واني جرتي